odayaal wax garad dhalinyaro iyo aqoonyahan kale oo ka soo jeeda gobollada Muroodajeex, Togdheer iyo Dadmadheed ayaa sheegay inay ka xun yihiin dhacdo ka dhacday habeenkii la soo bandhigayay buuggii Allaha u naxariistee laga qoray madaxweynihii u horreeyay Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur. Sidoo kale dhalinyaradan aqoonyahankan iyo sidoo kale waxgaradkan iyo xildhibaanadani waxa ay shaaciyeen in ay kalsoonidii iyo sidoo kale taageeradii ay kala noqdeen xisbiga mucaaradka ay wadani madaxda qarankana ha lagu ixtiraamo intii xilka hayaan intuu dunku joogo si gaari Siciid Sulub 30 sannadood ee Soomaaliland jirtay waxa weeyaan wuxuu ahaa nin ku suntan xukuumadii kala dhameeyey dhammaantood la shaqeeyey qofkuna markuu ummadda u shaqaynayo waxa weeyaan dee wuxuu mudan yahay in la ixtiraamo oo la maamuuso qofka waxyaaba badan in lagu qiimeeyo oo lagu ixtiraamo oo meelo badan laga fakero oo shaqsiyadiisa una aan la weerarin ayaa waan qof ku xisaabtamo qof ka muuqda maxaa ka dambeeya waxaan soo dhaweynaynaaba furitaanka xisbiyada furitaankii ururada siyaasadda ciddaanu garab istaagi doono ee aanu ku biiri doono ee aanu waan gadaal ayaanu ku cadayn doonaa markii isugu yimid xafladdii halkaa marti sharaftii leh soo fadhiisatay waxa ka dhacday halkaa waxaan laba filay runtiina aad iyo aad u xumaad oo fool xun istaahil la'aanay ku ahayn buugga Cabdiraxmaan Axmed Cali la dahafurayo in lagu dahafuro wixii halkaa ka dhacayay wax aad iyo aad dhigaha reer Soomaaliland iyo dhigaha Soomaalida ku xumaa halkaa ka dhacay yacni halkaasi ma ahayn xarun bolotiig iyo xarun xisbi iyo xarun siyaasiyiin joogtay midnaba ma ahayn xarun martiyeed baa heedo lagu marti qaadayay buugga laga furayo halyeyga caanka ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali mar kaliya ayaa waxay isu bedeshay oo ay dad gaara lala eeganayay buug sawaxan fuuri iyo siidhi haddii madaxda qaar lagu fuuriyo oo siidhi laga daba tumo madaxda dee qaar kale oo siidhi lagu tabayna waa la arki doonaa Siciid Sulub iyo Maxamed Kaahid waxba may noqon laakiin cidda wax noqota waynu garanaynaa halkan maanta waxaan u soo istaagay waan xafladda nagu soo qayb galay inaan kalsoonidaydii iyo taageeradaydii aan dib ugula laabto 7 sannadood xisbiga aan ku soo dhisayay haddaadi taageeri weydo waan kugu qaylinaya haddaadi taageeri weydo waan kugu fooriyaya waxna waan rabaa oo madaxweynaan rabaa kursaan doonaya xaggeeba laga dheela xagee ka dhacdaa xagee isna ku qorantaa wax qormiyo maa waxaanu aqbalaynana maa al qoraa wadaniye baa la hadlayaa siidhiga haddaad deen weydaan waad ka caraabi doontaan oo meel cilaa ku dhici doontaan joojiya ceeb weeye shir baa la yimi siidhi baa la qaadanayaa ta siidhiga markan waxa nagu jaraaday mudaaharaad iyo waxbaa meelaha ka fiiqsiinayna oo buu waxaa la timaadeela xafladii Cabdiraxmaan Axmed Cali Allahu naxariistee oo jiraada garaca taargit buu ahaa Siciid baa loo jeeday waa roogna anaka afka ka sheegayne laakiin Siciid waxa wax ku dhuuqanaya maaha wuxuu baa ugu kordhaya daraja ugu kordhaysa wasiir Siciid Sulub Maxamed in sharaftiisa iyo taraamadiisa aanu ilaalinayno shirweynaha iyo beesha halkan fadhidaana ay midnimadiisa iyo taageeradiisa iyo darabtiisa ba taadantay hadweyntii xisbiga wadani aan muddo 9 sano ka soo wada tirsaneen waar kala calaf qaadnayaan kala ceeb la'aano aniga iyo wixii iga tala qaataa ama beesha aanu nahay ma aha isaga marka nala qiimeyn waaye nala arki waayo taana la arki mayno waxaan leeyahay waa nabadgelyadeeda ma aha lasharna tee ninkaasi malaha kursiga kuma socdo hogaamiyaha xisbiga wadane kursiga kuma socdee meel kale u socdaaye taan nabadgelyadeena ilaashanno inta halka fadhida yeen kale oo badanba kuma yaala oo aanu codkooda matalo taageeradii xisbiga wadani waanu kala noqonay maanta dalba la odhan baynu nahay waynu dhisannahay nabadgelyadana ha la ilaashado xisbiga aan ka mid kahaa een taageeriisa ka mid ahaa een tobasana ka mid ahaa een u soo halgamay inuu si gaara cid gaara uu taagan
taas oo keentay in ay intan isu timaado in kala maqana ay la daran tahay mar hadii la isxigali waayay oo la istixraami waayay aniga intii la mowqifka amba ila mabdaaba waxaan kala noqonay xisbiga kalsoonidiisi taageeradii aanu haynay wadani waanu kala noqonay war soomaayna kala noqonay soomaayna kala noqonay Manaha, Manawanak Sana, in Malaha Karanka, Maradunikum Marahi, a Madaritka Somarahina Laflega de Yo, Mowanak Sana, Wile Ali Marahala. And the command of Marahala, a do Sagumanti Yahai, Ukaraku Sakayo, the Malimba Midba, Haya do you with Bedelisa, Makawahaway Laylalio, Marbaidi Metelisa. In the metal is a and usakain is a karanka.